qorshihii ugu halista badnaa ee xasan sheekh maxamuud uu la doonayey somaliland ayaa fashilmay maxaynu ka ogaan karnaa xaqiiqooyinka ku qarsoon hubka tirada badan ee laga soo iibiyey etoobiya kaasi oo dad shacabi ay gacanta ku dhigeen iyada oo aanu gaarin meeshii loo wadiyey cilaaqaadka adis ababaha iyo muqdisho ee gaarsiisan inay saanad milatari kale iibsadaan ayaa ah sida ay qarinaysay filla soomaaliya haddaba hubka kan halkee loo waday maxayse tahay ujeeddada ka dambeysay inay soo iibsato xukuumadda uu hogaamiyo xasan sheekh maxamuud laba qodob oo qarsoon iyo siraha ay fashilisay dhacdada tani ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa lixdii bilood ee ugu dambeysay etoobiya iyo soomaaliya ayaanu cilaaqaadkoodu ahayn mid wanaagsan iyadoo xukuumadda xasan sheekh maxamuud siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba u muujinaysay shacabka ku kalsoon inay etoobiya tahay cadowga koowaad ee soomaaliya oo cidda keliya ay iska eegayaan ay tahay adis ababa cilaaqaad iyo wax kale iibsi heerkan gaarsiisan yaanu dhex mari karin oo xataa ay cayriyeen safiirkii waddanka etoobiya ee ku sugnaa magaalada muqdisho tallaabooyinkan ayaa waxa ay ka dhasheen heshiiskii madaxweyne biixi iyo ra-iisul wasaare abiy axmed ay ku wada galeen sannadkan bilowgiisii magaalada adis ababa ee xarunta waddankaasi ficilada tan aan hadalka ka guro fogeyn ee ay siyaasiyiinta magaalada muqdisho ka arrimiya ku qancinayeen shacabka aaminsan ayaa maalinliba maalintii ay ka dambeysay waxaa soo baxaysay xaqiiqadooda iyo waxa uurkooda ku jira doonista iyo damaca ay dowladda etoobiya ugu diidan yihiin inay la gasho somalilan heshiiskan maalgashi dhowaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo bariilihiisa dibadda keenay ayaa waxa uu sheegay dowladda etoobiya inaanay u diidanayn deked iyo bad hase yeeshee ay diidan yihiin inay somalilan la gasho heshiiska inta le'eg siyaasiyiinta muqdisho ka arrimiya ayaa diyaariyey dekedo ku yaalla indian ocean oo ay siiyaan dowladda etoobiya hase yeeshee abiy axmed ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay oo ay doonistiisu tahay marinbiyoodka muhiimka ah ee badda cas oo hadda caalamku si weyn ugu xusul duubayo daacadnimo la'aanta iyo danaysiga shaqsiyadeed ee xukuumadda uu hogaaminayo xasan sheekh maxamuud ayaa maalinliba maalinta ay ka dambayso soo baxaysay iyadoo shacabka soomaaliya haatan ay u caddaatay damaca ay leeyihiin madaxdooda iyo diblomaasiyiintoodu iyo inaanu dagaal kala dhexayn dowladda etoobiya waxaana dhacdo kama dambaysa noqotay oo si caddaaha uga rogta saanad milatari oo 2 milyan in ka badan lasoo siiyey ayaa dowladda etoobiya si hoose looga soo iibsaday xogtan oo markii hore si hoose loo waday ayaa waxa ay fashilantay kadib markii hubkii iyo saanadii ugu badnayd ay gacanta u galeen dad shacaba dadka deegaanka caabud waaq ayaana maanta haya hub ka badan kan ay haysato dowladda soomaaliya inkastoo ay filla soomaaliya ku dadaalayso waanwaan iyo in hubkaasi gacanta lagu soo celiyo dowladda ayaa haddana waxa fashilmay iskudayo badan oo ay ku doonaysay in hubkaasi meeshii uu ku socday uu ku gaadho iyo sidoo kale dadku inay soo celiyaan madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi ayaana ka cudurdaartay inay fuliyaan doonista filla soomaaliya oo ah in hubkaasi gacanteeda lagu soo celiyo dhacdadana hoos loo dhigo maadaama oo ay fashil iyo wejigabax ku tahay xukuumadda xasan sheekh maxamuud uu hogaamiyo haddaba saanadda milatari ee intan la-eg ee dowladda etoobiya laga soo iibiyey halkee ayaa loo wadi su-aashan ayaa ah mid aan dhaqso jawaabteeda loo heli karin waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo iskhilaafaya hase yeeshee wararka ugu badan ee ka soo baxaya ayaa sheegaya saanadani inay tahay tii deegaamada somalilan in lagu khalkhalgeliyo la doonayay oo xukuumadda xasan sheekh maxamuud ay doonaysay inay u kala dirto meelo badan oo kala duwan oo hoos yimaada deegaamada somalilan waxaana ka mid ahaa meelaha loo qorsheeyey gobolka awdal iyo sidoo kale magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool tanina waxa ay noqonaysaa sirta ugu weyn ee saanadda milatari ee dowladda etoobiya ay soomaaliya ka soo iibsatay ku duugan waxaase uu ka dhaxlayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud 3 mahadho oo waaweyn lambar 1 hubkii oo dad shacaba si aan ku talagal ahayn gacanta ugu galay 2 meeshii loo waday oo aan la gaarsiin iyo qorshihii loogu talagalay oo aan fulaynin haatan iyo qodobka 3aad oo ah dowladda etoobiya oo ay qarinaysay filla soomaaliya inay xidhiir la leedahay horena u sheegtay inay dhammaanba cilaaqaadka u jartay inay ka soo iibsatay saanad milatari oo qiimaheedu kor u dhaafayo $2 milyan labada xaqiiqo ee ka barakacay guuldarada xasan sheekh maxamuud ee dhacdadani ku duugan ayaa ta koowaad ay tahay wax kala iibsiga iyo dukaamaysiga saanad milatari gaarsiisan ee dowladda etoobiya u dhexay iyo shacabkiisa oo uu arrintaasi ka qarinayay ugana dhigayay inay tahay cadowgooda koowaad tani ayaa ah khiyaamo weyn oo uu ku sameeyey dadkii aaminsanaa isaga iyo diblomaasiyiinta la shaqaynaya
لمبر لابا قرشها فشلمي يو ساند انتن لأيكي ميشي ايكو وچهن ايدو احايد ديگان من سومالي لان هوس يماعدا او نبتقليدو ده خلخل لقلين ايه سيدا ورارك او قبضان ايه شيغ ايه قلدرو ينك ايما هدو ينك واوين ايه دعدادان سببتا ايه نغون ايسا ميدا يادك تهي سيدا يوغسو واقصة تافيلا سومالي امن كي يو كرسوني دي شعب قنا ايه كلو من ايسو سوالة هايس ويدين تمودان وحا كامد نغون ايه دعدادان ايكو ارورا سبب ايتوبيا او غي بي سي سومااليا هوب لغو خلخل غلينيو ديغامدا سومااليلان سومااليان مخاي كغا فلعيلي دونتا دعددتان ادي سببي سي مخاي هين جوابها اي هايسو اي كو ارورا دعددتان سوالها كان او وقتيغا سو سوقدا لخيلي دونو جوابتوده ايونو وربحينينا دنبي كو سو قادان دونا قرشيي اوغو هاليستا بدنا اي حسن شيخ محمود ولا دونايي سومااليلان ايا فشلمي maxaynu ku ogaan karnaa xaqiiqooyinka ku qarsoon hubka tirada badan ee laga soo iibiyay Itoobiya kaasi oo dad shacabi ay gacanta ku dhigeen iyada oo aanu gaarin meeshii loo wadiyay ilaaqaadka Addis Ababa iyo Muqdisho ee gaarsiisan inay saanad military kale iibsadaan ayaa ah sir ay qarinaysay filaa Soomaaliya hadaba hubka kan halkeen loo wadiyay maxayse tahay ujeedada ka dambeysay inay soo iibsato xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud laba qodob oo qarsoon iyo siraha ay fashilisay dhacdada tani ayaynu warbixinteenan ku falqaynaynaa lixdi bilood ee ugu dambeysay Itoobiya iyo Soomaaliya ayaanu cilaaqaadkoodu ahayn mid wanaagsan iyadoo xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba u muujinaysay shacabka ku kalsoon ina Itoobiya tahay cadawga koowaad ee Soomaaliya oo cid kaliya ay iska eegayaana ay tahay Addis Ababa ilaaqaad iyo wax kale iibsi heerkan gaarsiisan yaan u dhaxmari karin oo xataa ay cayriyeen safiirkii waddanka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Muqdisho talaabooyinkan ayaa waxa ay ka dhasheen heshiiskii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku wada galeen sanadkan bilowgiisii magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi ficilada tan aan hadalka ka guro fogeyn ee ay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arhimiya ku qancinayeen shacabka aaminsan ayaa maalinba maalintii ay ka dambeysay waxa soo baxaysay xaqiiqadooda iyo waxa uurkooda ku jira doonista iyo damaca ay dawladda Itoobiya ugu diidan yihiin inay la gasho Soomaaliland heshiiskan maalgashi dhawaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo bariilihiisa dibadda keenay ayaa waxa uu sheegay dawladda Itoobiya inaanay u diidanayn dekad iyo bad hase yeeshee ay diidan yihiin inay Soomaaliland la gasho heshiiska inta leeg siyaasiyiinta Muqdisho ka arrimaya ayaa diyaariyay dekado ku yaala Indian Ocean oo ay siiyaan dawladda Itoobiya hase yeeshee Abiy Ahmed ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay oo ay doonistiisu tahay marin biyoodka muhiimka ah ee badda cas oo hadda caalamku si weyn ugu xusul duubayo daacadnimo la'aanta iyo danaysiga shaqsiyadeed ee xukuumadda uu hoggaaminayo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa maalinba maalinta ay ka dambeyso soo baxaysay iyadoo shacabka Soomaaliya haatan ay u cadaatay damca ay leeyihiin.